وزير كحيينك وسارة دا حنانة دا حولها السومالي لان علي محمد علمي ايا مناسبة لعد مشرفه دو سمي عيار تيدا كالدوانا قبل كاسي الساحل اكي قيب قادنا يترتم كعيارها قبل دا مناسبة دنو واحكا سوى قيب قلي وزير رو مامولك قبل كاسي الساحل بعد عيارها الصلاة الدين يحبنا كالدوان انتاي مناسبة دا السعوتين واحا لغا تشيدي هذا لك كالدوانو انتو دا بدن لحدي لدير قلينتا عيار تويدا قبل كالساحل iyagoo munaasabadaasi ka hadlayna waxay raadeen marka aan leeyahay ciyaartaygu dhamaantood ee gobolka Saaxiil iyo ee gobolada kaleba anshaxa ciyaartaynu laalino hukoomadu waxay uga jeeddaa waxa weeye la isdhex galo ciyaar fiican la sameeyo saaxiibtinimo meesha laga sii qaado di rajaynaya in la timaadaan ciyaar wanaag akhlaaq wanaag iyo niyad wanaag iyo himilo wanaag iyo guul baan idin rajaynayaa koobka idinku sida ku soo qaadaan insha Allah ta'ala waad arkayseen guusheenu ka qaadnay oradadii aanu ka galnay kaalinta labaad basketka iyo football iyo cagtana waxaanu ka geli doonaa hadii Ilaahay ka dhigo kaalmaha ugu horeeya inoo geli doona koobkan aanu qaadnay insha Allah ta'ala ayaan rajaynayaa waxa weeyeen marka laga badiyana aad faraxdo marka aad badisana aad faraxdo annaga shalay xaafada reer Axmed dayax been baan naga sameeyay qolo kalaana dhex carartay dhagaxa anagu maanu tuuriyaaruuaweysoonayaan sharafta ay ku socdeen ay ku bilaabmeen bay ku dhammaanayaan waxaanu leenahay ninka dhallinyaradaa ninka ku soo dhuumanaya ama ninka qaldayo kadda oo caruurta u tun oo ciyaaraha u tun oo ilbaxnimada u tun dhallinyaradana waxaan leeyahay mar kasta waan idin garab taagannahay hareerihiinaan taagannahay hiiliyo oogoon idinla garab taagannahay marna saaxil baa matalaysaan marna soomaaliland baa matalaysaan insha allahu maanta saaxil baa matalaysaano guusha waa qaadi doontaan berina soomaaliland baa matali doontaano waddamada ingiriiskana ha la ciyaari doontaan markaana guul baan idiin filayaa insha allah waxa weeyaan salaadiin ahaan waanu idin mahadnaqaynaa waan idin barbar taagannahay reer saaxiloo dhan way idin barbar taagan yihiin ugu dambeyntina halkaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland Cali Maxamed Cilmi waxaanu sheegay ciyaartu waxa weeye bar madow iyo balcad maanta iskool baa la kala taagan yahay gobollada haddii akhlaaq wanaag noqoto hadday noqoto badin iyo ciyaar wanaag intaba maanta way qiimaysan tahay maanta waxaa ku qiimaysan tihiin ciyaar wanaag iyo asluub wanaag waxay halkaa imika taagantihiin annaga waxaa sharaf noo ah maadaama aanu nahay madaxdii gobolka ka soo jeeday inay halkaa ka sii wadanaan wanaagga muujisaan ciyaartana in laynaga badiyo iyo inaynu badinaba meesha waynu u nimi ciyaaraha looma samaynin in cadaawadu ka korodho in haddii abada bulshadu ay ku qayb qaybsanto laakiin waxaa loogu talagalay inay bulshadu ay isugu timaado isdhexgal ay samaysto muxuu ahaayay kalgacal iyo saaxiibtinimo ka bilaabmaan ina wado reer saaxiil waa safaarad uu ciyaartooyga u yahay gobolka waxaan leeyahay kuwa sida xun u turjumaya waxaan kala dardaarmayaa inay sidaa u fahmaan aan u sheegayno idinkale waxaan ilaahay ka baryayaa in waxaanu idin sheegayno uu idinku duxo oo weeraysataan Ismaan Axmed Ismaan telefishinka caalamiga Star magaalada Hargeysa.